taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa xarunta dambi baarista ee CID waxay ku soo bandhigeen eedaysanayaal loo hayso in ay dhac ka geysanayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale taliska ciidanka booliska Soomaaliya waxay soo bandhigeen taleefanno iyo sidoo kale agabyo kale oo ay sheegeen in laga dhacay muwaadiniin Soomaaliyeed isla markaasina ay ku eedaysan yihiin dadka maanta la soo dhigay. Sidoo kale afayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodisho oo xarunta taliska CID-da kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in baaritaanno kala duwan ay wadaan isla markaasina dadka maanta la soo bandhigay ay yihiin xukun sugayaal loona gudbin doono maxkamadda si arrintan kiiskooda ah lagu caddeeyo isla markaasina sharciga la marsiiyo. Sidoo kale afayeenka ciidanka booliska Soomaaliya waxa uu ka hadlay dhacdadii naxdinta badnayd wiil adeerkii uu ku dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho isla markaasina wiilkaasi uu ahaa wiil yar oo da'da shan jirka lagu qiyaasay da'diisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in ninka taliska booliska ay gacanta ku hayaan isla markaasina baaritaanno ay ku socdaan wixii caddeymo aanha dib ay kala soo wadaagi doonaan warbaahinta. taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii July 2020 waxaa lasoo qabtay 3 nin oo burcad ah oo ku eedaysan burcadnimo, kuwaas oo fal burcad ah, burcad hubaysana ka fulinaya degmada Kaaraan. Burcaddaas 3-da ah ama dadkaas ku eedaysan burcadnimada ee 3-da ah waxaa lagu soo qabtay degmada Kaaraan iyagoo dhacaya moobeello iyo dahab, isla markaana fragrant offices gacanta kula jira ama fragrance delegate ah oo markii gacanta kula jira falka iyagoo sameynaya gacanta lagu soo dhigay howlgal ciidanku ay sameeyeen. sidaasi la eg maantay 5-tii bishii July 2020 saasoo kaleeto waxaa lasoo qabtay hal eedaysane oo isaguna basoolad nuuca la yidhaahda Belgium oo caag ah dadku dhacaya degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, taas oo caddaynaysa in burcaddu ay isticmaalaan xeelado iyo tabo kala duwan si ay dadka ugu dhacaan. Degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir iyadana waxaa lagu soo qabtay hal eedaysane oo isna ku eedaysan inuu dhacayay dad muwaadiniin shacab ah, inuu soo dhacay muwaadiniin shacab ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Dabagal iyo raacdayn ciidanku ay ku hayeen eedaysanahaas ayaa gacanta lagu soo dhigay bacdama ay soo ashtakoodeen dad sheegtay inuu hore u dhacay eedaysanahaas goobjoogna u ahaayeen dhici uu iyagu u geystay. marka eedaysanahaas gacanta lagu soo dhigay isagana baaristiisa socota marka ay ku caddaato ayaan saasoo kaleeto saxaafadda la soo wadaagi doonaa oon ku caddayn doonaa garsoorka xukunka markay ku ridaan kadib, maxaa yeelay iyada oon maxkamadda awooddu u leh ama garsoorku uusan qofka eedaysanaha u aqoonsan dambiile, lama dhihi karo inuu dambiile yahay. sidaas daraaddeed dhammaantood waa eedaysanayaal, marka kiisasku ay ku caddaadaan ayay noqon doonaan dambiilayaal oo maxkamaddu ay xukunto. Markana waxaan rabaa inaan idinla wadaago wiilkii yaraa ee Muscab. 3-dii bishii July 2020 ayaa wiil yar oo saqiir ahaa oo lagu magacaabi jiray Muscab Maxamed Xasan, ina hooyo Naciimo Abshir Dilix, da'diisuna ay ahayd 4 jir, ayaa 3-dii bishii July 2020 abbaara 3-dii ama 9-kii galabnimo waxaa si arxan darro ah u dilay adeerkii hooyadii qabay oo isna lagu magacaabi jiray Xasan Kaafi Cabdi Jaamac, ina hooyo Maryan Xiiray Cilmi 25 jir ah, degan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. marxuumkaas yar oo saqiirka ahaa Muscab oo uu dilay adeerkii hooyadii qabay ayaa waxaa jirkiisa ku yaalay, sida aad ka aragteen sawirada lasoo geliyey baraha bulshada, jirdillo iyo ul loo isticmaalo fiilo oo si saa'ida jirkiisa ugu taalay. marka baarista oo kiiska oo weliba meel gabagaba maraysa ilaa hadda waxaa lagu ogaaday in marxuumkaas yarkaa saqiirka ah uu u dhintay naqas ku dhegay bacdama jirdil loo geystay ushaasu ay ku dhacday. iyadana baaristeedu way socotaa, wixii ka soo baxa saasoo kaleeto waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu yiraahdo. waxaan rabaa inaan fariin gaarsiiyo howlgalkaas burcadda hubaysan ah ee lagula dagaalamaya burcad dadka dhacda wuxuu ka socdaa guud ahaan gobolka Banaadir iyo nawaacigiisa. ujeeddaduna waxay tahay in aan kula dagaalanno burcaddaas banaysatay dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay qofka burcadda ee uu qasday inuu qof muwaadina oo mobile aan waxba joogin ka qaato waxay ku tusinaysaa halkaas waxaa ka dareemi kartaa haddii qofka muwaadinka uu isku dayo inuu diido in qofka burcadda ahi uu dilayo. marka waxba ma dhaamaan falalka kaloo argagixisadu ay dadka dhiiggooda ku banaysatay. burcadda hubaysan waxaan ula dagaalamaynaa sidaan argagixisada ula dagaalanno, maxaa yeelay waxay banaysteen dhiigga iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed sida argagixisadu hore ay u banaysatay. marka arrimahaas howlgalkaas waa socdaan, shacabkeena sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay howlgalladii ay naga caawin jireen qaybna ka ahaayeen garabsiinta ciidamada ammaanka iyo ciidamada difaacaba ay qayb ka noqdaan, sidii hore noogu caawin jireen ay noogu caawiyaan.
بوليس كصومالية يلامها أمنيجا أيها وحاي ودان دلكو أدن سدي أمنيجا مقالة مقدشو لاسوق لها أو معلمه وجودن بيجي أي كده عين فلل لدكو أه أمنيجا أو أي قريب كيهن دع التلفون هذا يعجبي هذا لقى قادنا يو موادينين تصومالية دكان تضبي تبان كدقمه قبل كان يبنادر حسن كافي حاج محمد شبل تي في gudaha xarunta dambi baarista ee CID Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet.